dunidan aan ku noolahay ayaa muddooyinkii dambe waxaa laga dareemayaa saamaynta ka dhalatay isbeddelka cimilada adduunka ee ay ka midka yihiin abaaraha soo noqnoqda iyo roob yaraanta, waxayna arrintani saamayn ku yeelatay bulshada noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, gaar ahaan waddamada geeska Afrika ee Itoobiya ka mid tahay, maadaama waqtiyada dambe dhibaatadan cimilada adduunka ay la soo daristay. Waxayna waddamadan geeska Afrika isla qaateen in hawshani aan waxba laga qaban karin, gargaar keliya ee loo baahan yahay in la sameeyo mashaariic lagu horumarinayo nolosha bulshada xoolo dhaqatada, waxaana mashaariicahaasi ka mid a mashruuca u adkaysiga abaaraha iyo kor u qaadidda nolosha bulshada xoolo dhaqatada, kaasi oo dalkan Itoobiya ka howlgala 4 deegaan uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida. Waxaana mashruucan fulintiisa deegaanka Soomaalida gacanta ku haya xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida. mashruucan horta magaciisa waxa la yidhaahdaa afka qalaad DRSLB oo marka la tarjumo ah mashruuca u adkaysiga abaaraha ee reer guuraaga. marka mashruucan horta markii hore fikraddii uu ku yimid waxay ahayd waxaa shiray waddamadan geeska Afrika iyagoo ka tixraacaya isbeddelkan cimilada iyo saameynta ku leeyahay nolosha xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga. marka iyagoo ka duulaya markasta inaan emergency marka abaar timaado ama howlaha riskiga ama disasterkaas yimaado inaanay mar walba emergency uga jawaabin ee ay sameeyaan horumarin ay dadkan ay kaga soo kabtaan abaaraha hadii jeer horumar waaran ay gaadhaan ayay waxay hindiseen mashruucan. mashruucan waa loan, waa wuxuu ka yimaadaa African Development Fund. marka taas ayay isla garteen inay mashruucan sameeyaan. waxa weeye mashruuca u adkaysiga abaaraha iyo kor u qaadista nolosha xoolo dhaqatada. marka mashruucani fundigiisa ama lacagtiisa waxaa iskale bankiga Afrika, bankiga horumarinta Afrika, waa lacag waxa weeye deyna weeye oo dalka laamahayey. guud ahaan wuxuu ka shaqeeyaa 4 deegaan oo deegaankeena, deegaanka Canfarta, deegaanka Oromada iyo deegaanka Dhuubta Shucuud Koonfureed ayuu ka shaqeeyaa. marka ujeedooyinkiisa u muhiimsana waxa weeye waxaan ogsoonahay guud ahaan dalka ama Afrika ama Bariga Afrikaba inay ka jiraan isbeddelka cimilada saameynteeda abaaro kala duwan soo noqnoqda. marka saameyntaasi bulshadii xoolo dhaqatada ahaa ayay saameyn ku yeesheen oo dhinaci biyihii iyo dhinaci daaqii iyo dhinaci noloshiiba. saa daraaddeed ujeedooyinkiisa markii la asaasiyey madaxdii Bariga Afrika ama IGAD ayaa abaartii u dambeysay 2011 ka dhacday Bariga Afrika shirkii lagu qabtay Nairobi ayuu ka dhashay. markaasaa madaxda markay isku yimaadeen waxaa la go'aamiyey mashaariic in la sameeyo abaaraha iyo isbeddelka cimilada ana kaga murtay karno oo kaliya ana emergency shaqada dadku ka la qabto waa inuu ana development la sameeyaa, horumar ana waara la sameeyaa. saa daraaddeed qorshaha iyadoo laga duulayo ayaa madaxdu waxay go'aamiyeen in mashaariic kala duwan oo ana ku adkaysiga abaaraha in la sameeyo. mashaariicdaasi marka iyadoo deeqda laga helayo iyo deynba qeybaha kala duwan sida bankiga Afrika, bankiga adduunka iyo meelaha kaleba Yurub, midooda Jarmalka, Italy intaa laga helayo. marka mashruucan wuxuu nasiib u helay bankiga horumarinta Afrika, fundiga ayaa laga helay. marka ujeedooyinkiisa umiisana waxa weeye in ujeedooyinka ka dhashay shirkii Nairobi 2011 madaxda Afrika ay Bariga Afrika ku ansixiyeen oo ahaa bulshada si kor loogu qaado qaab nololeedka bulshada xoolo dhaqatada ah, in la sameeyo horumar waara oo ku salaysan bulshada xoolo dhaqatada xaqabadkoodii sida dhinaca biyaha, dhinaca daaqa, dhinaca adkaysiga abaaraha. marka guud ahaan waxa weeye waa dhimista saboolnimada weeye, dhimista saboolnimada iyo kor u qaadista habnololeedka bulshada xoolo dhaqatada weeyaan. mashruucani ayaa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay sidii loo horumarin lahaa khayraadka xoolaha, ilaalinta khayraadka dabiiciga, iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee asaasiga u ah horumarinta bulshada xoolo dhaqatada. mashruucani meelaha uu target ka saaraya waxaa ka mid a biyaha, oo biyo joogtaa in dadka loo helo calaf xoolihii in loo helo,
iyo waxyaabaha kale supportive ah sida dawadi in loo helo marka hadaan ku kala dhigdhigo mashruucan waxyaabaha wax qabadkiisa ugu muhiimsan waxa weeye inuu dadka biyo horta nolosha reer guraaga biyo u sameeyo biya sidoo kale socdaan aan calafki in calaf loo beero meelaha imanka sagaal degmo ayuu ka shaqeeyaa oo goboladan kala duwan ee deegaanka sagaalka degmo aan wuxuu u qabtaa waxa weeye ceel qodis degmo aan ceel ka socon ma jirto ceelka waxa daba socda in calaf loo beero dadka waxa kale oo ka mid ah caafimaadka xoolaha dawadi loo taran gareeyo dadka oo sida neefkooda u daweysan lahaayeen ay aqoonsadaan waxa kale oo jira waxa kale oo jira inay xiraan dhulkii dhintay oo natural resources kana ka shaqeeyaan dhulkii dhintay nabad guuray inay iyaguna soo beeraan ama xiraan area enclosure wax la yiraahdo seeray sameynayaan sidoo dhulka u soo noqdo oo recover u sameeyo waxa kale oo jira calaf imanka dhagaalo kale beer calaf ay ka wadaan calafkii inuu beeraan dadkii isla markaana bakhaaradii lagu kayd garayn lahaa waxay kale oo wadaan xagga caafimaadka health posts ee dhisan technician loo shaqo geliya dadkana way tababaraan dhalinyaro wixii diploma haday diploma noqoto ay haday lix bilood noqotaba meelaha xarumaha caafimaadka dadka ka shaqeynayaan way sameeyaan waxay kale qabtaan meelo lagu tareen gareeyo dadka pastoralistiga lagu boodo sida dhaqashada xoolaha casriyeynta dhaqashada xoolaha tababarada kale la halmaala ee wax soo saarkooda siday abaaraha uga gaashaaman lahayeen waxyaabaha helsi waxay iyagana waxay ahaa pastoral training centers baa la iyaguna taana way qabtaan waxay kale qabtaan wadooyin ka dhisan imanka meelihii markii degmooyinka saaga u shaqeeyaan ay waxa soo dhan qabtaan isu socodkii degmooyinka waday wadaan wado dhowr waday wadaan qobbi galjanno tamarsin marka wadooyinkana waa ugu aasaasan yahay marka mashruucani waxyaabahaas ujeedadiisu ugu weyn waa intaa saa daraaddeed marka ujeedadaasi loo gaadho shaqooyin baa la qabanaya marka shaqooyinka la qabanayo waxay u muhiimsan yihiin saddex qaybood qaybta koowaad waxa weeye xoolo dhaqato ama xooluhu maxay u baahan yihin waa biyihii weeyaan marka mashruucani wuxuu culayska saaray in la qodo ceelal kale in la qodo ceelal dhaadheer in la qodo barkado iyo canabaliyo iyo dhaamam in kuwii jirana la dayac tiro qorshaha haddana ka duulayna waxyaabaha hadda sanadkan waxaa dhammaaday 20 ceel ayaa dhammaaday 20 ka ceel shan ka mida ayaa hadda dhammaaday inta kale way socdaan waxaa kaloo heshiiska hadda aan la galnay 20 ceel oo laga fulinayo sagaalka degmada masruux ka shaqeeyo waxaa kaloo dayactir lagu sameeyey 24 goobood oo kala duwan oo isugu jira barkado ceelal iyo baliyo inagoo la kaashanayna xabiiska kheyraadka biyaha heer deegaan taas waxaa weeye dhinaca biyaha mar haddii xoolihii dhinaca biyaha laga caawiyo bulshadii maxay noqotay waxay soo haray waxa weeye waa dhinaca daaq weeyaan sidoo kale dhinaca daaqa wuxuu isugu jiraa laba qaybood daaqa dabiiciga iyo daaqa la beero marka daaqa la beero waa calafka weyaan xoolo xoolaha 200 hektar ayaa qorshuhu waxaa shan sano u ahaa in la fuliyo ilaa hadda 152 hektar oo calafka ayaanu beernay waanu ka beernay degmooyinka hadhagaala iyo raaso iyo mubaarak maadaama aanaha adeeg biyo fiican ay leeyihiin sidoo kale waxaa jira daaqa dabiiciga dhulkii maadaama nabaad guuray waa la seereynayaa jeexjeexyada laga qabanayaa marka iyadoo shaqada aan la kaashanayno xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha waaxdiisa waaxda forageka annagoo la kaashanayna iyo waxaa kale aqtiso ayaa waxaanu fulinay 393 hektar oo dhulkii aanaa lasoo nooleeyey dhulkaasoo dhulkii awal hore daaqi ay ku guuray iyo iminka si fiican usoo noqday marka taasina waxaa weeye waa dhinacii daaqi weeyaan sidoo kale qaybta saddexaad waxaa weeye oo muhiimsan waxaa weeye
adeegyada kala duwana bulshada xoolo dhaqatadu si ay macnaha horumarka u gaaraan way noqon ka faa'iideysayaal adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin. Adeegyada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah siiladii xoolaha, waxaa ka mid ah xarumihii caafimaadka xoolaha, waxaa ka mid ah kiliinigyada waaweyn ee xoolaha, waxaa ka mid ah xarumihii lagu tababaray xoolo dhaqatada, waxaa kaloo ka mid ah in tababar kala duwan la siiyo xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha iyo macnaha bulshada laftigeedaba. Anagoo taa ka duulina waxaa mashruucu waxaa la dhisay 9 siiladood oo cusub baa la dhisay, 9 siiladood oo laga dhisay xarumaha degmooyinka 9 ka shaqeyno. Waxaa kale oo aan dhisnay 18 xarumaha caafimaadka xoolaha. Waxaa kaloo mashruuc dhisay 12 xarumaha tababarka xoolo dhaqatada ama loo yaqaan BTC. Waxaa kaloo mashruuc dhisay 2 kiliniga waaweyn oo kiliniga BBN heerka labaad. Marka isu geyn 4-kii mashruuc weeye. 4-kii mashruuci 99 way dhamaadeen wayna shaqeeyaan. Marka waxaa kale oo garab socda marka qabaliyadan ka shaqeyno waa qabaliye anaa ka aan adeeg lahayn aan jid lahayn weeye. Saa daraaddeed siiladii marka la dhiso waxay u baahan tahay jid la isku xiro. Jid bay u baahan tahay. Marka qabaliyadan mashruuca xoolo dhaqatadii si macnaha ay u helaan adeegga jidka waxaan qorshaha 5 sano nagu jiray 50 kilomitir oo jid inaan dhisno. Marka 50 kilomitir jidka ahaa waxaan ku guuleysanay oo hadda dhamaaday oo shaqeeya 19 kilomitir jid isku xira degmada Marsiin 2 qabale madax maroodiye 10 ciley. Waxaa kaloo hadda socda intii soo hadhay 31 kilomitir ayaa waxaan ka wadnaa 2 qabale oo degmada Guljana iyo 2 qabale degmada Qubbe ah. Marka waxaan rajaynayaa marka kuwaani hadda insha Allah waxaan filayaa istaabilka baad way dhamaan doonaan markay dhamaadaan siiradaha iyo xarumaha caafimaad xoolaha aan halka ka dhisnay inay wax badan ka geystaan. Marka adeegyadii markay shaqeeyaan inta waxa dheer waxa weeye waa tababaridii bulshadii laftigeeda waxa u baahan tahay in kor loo qaado si ay u fahmaan gudiyo loo dhiso mashruuca dhinaca daaqa qaabka looga faa'iideysanayo waayo mashruucan xilli buu leeyahay xilli kasta ma joogayo cidda meesha ku waareysa waa bulshadii weeye marka bulshadii si ay u lahaato lahaansho tababar kala duwan baan ka siinayna. waxaa sidoo kale mashruucani qayb ka ah sidii bulshada shaqo abuur loogu sameyn lahaa iyadoo lagu salaynayo aqoonta iyo xirfadda bulshada. Kuwaasi waxa weeye waa kuwa u muhiimsan ee mashruucani uu target gareynayo. Iskaashatooyin baa la sameeyey. Iskaashatooyinka shuruudu waa maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa dadka aan waxba haysanin weeyaan. Saa daraaddeed waa cidda xulaysa waxa weeye waa guddiga horumarinta qabaleega iyadoo lala kaashanayo khabiiraha kusocda degmada iyo khabiiraha deegaana ayay tegayaan. Kabacdi waxaa la xulayaa qofkani ma sabool ma yahay. Marka karakteriyada iyadoo loo dejinayo ayaa la xulayaa. Marka saa daraaddeed inta badan mushahidiin maadaama waxay laqtay yihiin xoolo ayaa loo iibinayaa. Xoolahaas qaybtii shinnidii qaar shinnida doorteen, qaar waxay doorteen khudaarta, qaar waxay garanayeen bay doorteen. Marka loo iibiyo ayay ku shaqeynayaan, ilaa 2 sano kusoo celinayaan, kabacdina way sii soconaysaa, cid kale u baahan baa la sii siinayaa. Goobaha uu ka howlgala mashruucan ayaa isbeddel nololeed laga dareemayaa iyada oo ka qaybgalka bulshaduna marba marka ka dambaysa uu isa soo tarayo. Aad iyo aad waa lagu diirsaday baan oran karaa, waayo waxyaaba badan buu sameeyey. Awareness creation baa macal ku jirta. Amiga xoolahan saylada la keenayo habkay u keeni lahayen ba dadka loo sheegay. Marka meelahanu ka howlgalo way ka ilbaxsan yihiin meelahanu mashruucan degmooyinkanu ka howlgaleen oo way ka aqoon badan yihiin oo way ka development badan yihiin baan qabaa. Sida iyagu sheegeen imika dhowaana ceelal baa jira, ceelal baanu dhijinay, ceelal horena qaar laga cabaana way jiraan, qaar in yar uhadhaysantahana way jiraan oo dhowaan iyaguna dhammaan doono insha allah. Waxa weeye markaan fiirino bilowgii intaan bilownay iyo hadda markaan fiirino isbeddel ballaaran weeye. Hadda meelaha qaar oo kale waxa weeye dhammaan qabaale kastaba
وحالقه قبته شقده ما استرم او فن سوالهنا قال قال قبل وكله ما كانت فيريسو عيلك با لغا قوداي بركد با لغا دياعتري سيرد با لغا دساي هلت بوس با لغا دساي ولداقسمتك با لسو عليي اسكاشتوينك با انا حق ادنا خولو كله لغا كباي مركا وا شقوني دمستري بشدي بشدي او دينا خسته كفايدي مركا بشدي قبل قد غني مركي خولي دين عيبيه هلن دين عيب بادكي هلن دين عديغيده هلن دين شقاورك هلن اسبدل تعال تعال كرو وين وين waxa qayb shaqo ay ku jirto waxa way bulshadu deey waxa way qad xoolay leedahay xooliba loo doweynaya ama xarumiba loo dhisaaya ama xooliba isiradii lagu yimid leedahay loo dhisaaya qayb waxa jiraan xoolo lahayn ama xooli ka dhamaadeen kuwaas oo kale iskaashatooyin ayaa anaga halka shanow kala dhisay iskaashatooyin ka dhigan iskaashatooyin baa la dhisay 68 iskaashato degmadiiba waxa way shan iskaashato qabaliiba hal iskaashato aan ka shaqeyno marka iskaashatooyinkaasi waa shaqaabur weeyey mashruucani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xoolagoyn loo sameeyay dadka abaaruhu ka farbixiyeen xoolahoodii xoolagoyn baa leeyahay iskaashatooyin baa ay iskaashatooyin ku taageeray iskaashatooyin buu sameeyay dadka danyarta ah ama dadka imkankooda hooseeya iskaashatooyin buu sameeyay marka dadkaas waxaa loo kala qaaday mid walba wuxuu interest garanay qaar baa farm tool interest garanay si dhulka uga beertaan qaar baa xoolo doonaya marka xoolo badan waa loo iibiyay dadka iyagoo hab iskaashato aan xafiiska iskaashatada iyo shuruucdiisa meesha ka maqnayn iyada taala qadirinaya ay iskaashatooyin isku xiray deetana xoolagoyn barnaamijka xoolagoynta ayaa loo sameeyay 15 neef faariya iskaashato badan ba sagaalka deegaan laga asaasay oo tirahana dadka qiyaaso dadka ka faa'iideysanaya nafar nafar hadaan u tirino ay noqonayaan 1310 xubnood oo marka iskaashatahan loo eegana 68 iskaashato weeyaan marka intaas oo dhan uu caawiyay xoolagoyn buu sameeyay dadka inta badan xoolaha aad u danayaan marka ala qof waxaan maleynayaa 15 neef oo xoola oo helay midkii ugu soo hagaagtay marka taana uu wada xagaana uu ka wada in dadkii xoolaha dadkii abaaro sameeyeen ee doonaya noloshii inay ku sii jiraan reer guraaga inuu xoolo goyn u sameeyo xoolaha wiib kayagu sabulma sahrayo abarma sibin xumaadna kama jicil dikser moyo kanad wali ba waxay dikser moyo kanad wali ba waxay kattiyo dila kasto pen kushubanna hamal sarshal subajana kulalla kattiyo dila kasto pen kushubanna hamal sarshal subajana kulalla Didik banu mala tumal banu salana didik banu mala tumal banu salana didik banu mala tumal banu mashara'a suhayn sirada sirada waa weyn oo nooc loo yaqaan secondary livestock market oo aad waa weyn oo kala leh qaybo qaybo qaybti geela qaybti ariga iyo qaybti looda intaa waxa sii dheer qalabkeedo dhan waxa la leeyahay modern livestock market wuxuu u baahnaa suuq casriga xoolaha wuxuu u baahnaa dhan bay leedahay meelii xoolaha xanuunsan lagu xakameeyay qolki lagu daaweynay dadkii shaqaalay qolki galiyeen gurigii samayaaga meeshii cashuur qaadista waxa soo dhan leh dhabi ay jira sagaalka degmada ka wada imka labada imka dhamaaday imka qaarna horarna way dhamaadeen labadana ayaan dhawayd ba dhamaadeen imka shaqada way bilaabeen marka livestock market ina wada waa madama soo socodka xoolaha dadkii deey keensan dadkii wax loo dhaqato ha mid iyo wax ma suuqiyaan xoolaha xooliina meel ugu fududa ee dadkii ganacsatadiina ugu yimaanayeen dadkiina u keenayeen si xoolahoodu si fudud ay ugu suuq ugu soo income noo helaan suuqina ugu helaan intaas u qabta sharciyad wax kamid aha hadda birqado kale xakamida hasiilad bisiilad xakamida laba ee xarumo caafimaadka xoolaha xakamida laba xarumo tabarka xoolo dhaqatada oo dhamaaday arar soo kale waxa wasaaraha xariga laga jiray kamidaha hasiilad xakamida laba health post xakamida hal btc marka dhamaan digmo kasta ay waxa way u yaraan shan mashruuc ka fushay oo dhamaatay digmooyinka waxa lagu xushay mid ka warso waxa way deegaankeenu wuxuu badan yahay xoolo dhaqato waxa jira meelo xoolo dhaqato beerley ah iyo magaalooyin marka
مشروع عن ما دامو عن كسر شكلنا إلا بكون يكون تونك أباريك كذا جيسكا ما هذا برجع في كمك فلسطين لو حرر غطاء إنه حلقة غطاء لسلب اللوجيشي مركا وفرز مدك وام حيواني بشدو تاي حرر غطو دك ما حرر غطاء بعلب عن منطقة الصين يا كوي طلع هذا حوي دك ما دسي وأدي جديد وأن أدي جبل سلاحين ويا دك مين تيم كسكو أدي جمع دك مين كقرب عصب قرب مدوب بنشري مركا أدي جبل أدي دك ما أدي بدن له دي وحلقة غطاء مركا كوي أنا أدي جلاحين إنه عزك لسعره فصدحنا وحوي دك مين دلفت قبلي بدن بيلا ده راتن قبلة شيطان قبلة ويبدين قبلة يدي مركا إذا oo shan degmada shan qabala xulanay marka shanta qabala ay ugu sii daran weeyaan haga jadeen oo ciidka hadeen oo xaga baahida taas ama kale lagu xushay marka bulshadu kan ciidri gudbiyay kaan umimsan bulshada kale waayo shaqada la qabanayo hadu salaan in aad umarko kale qabto umarko kale boqol mashruucani waxa uu dagsan boqolkiiba 30 ka qabgato umarka in lagu xaqiijiyo hadii shaqada la qabanayo yaaday tahay ka faa'iideystayaashaba marka guud ahaan qabala ka soo wax ka dhisan gudi la yiraahdo gudi horbanta qabaleega oo 2 toban ah 2 toban kaas waxa weey 3 baan macnaha aad urudka 3 waa odayaasha waxa socdaan 3 waa dhalinyarada 3 waa haweenka 3 kale waa gudoomiyaha qabalaha maareeyaha iyo qof DA weeyaan 3 daraadeed muhiimad umiin waxa bulshada weeyaan bulshadu marka horeysa iyaga la fahansiin qorshihii ka qayb qaadanayaan kabacdi fulintii ka qayb qaadanayaan dabagalkii ka qayb qaadanayaan kabacdi waxay ogaanayaan in ay ugu leeyihiin dhinacan abaaraha isbedelka cimilada laba qaab loo wajahaa qayb uu emergency weeyaan qaybna waxa weeyaan waa horumar waara weeyaan 3 daraadeed mashruuca xukuumadda ay horumar waara weeyaan intii hadda macnaha waxa lama taawun xaalad degdeg waxa lama taawun dhig joojin weeyo qofka hadii bad lagu duro macnaha ma caafimaadin laakiin in marka la daweeyo la helo salkii la helo waxa weeye uu daweeyaa sadarad waxa weeye abaaraha in isbedelka cimilada wax keenaya horumar waaray bulshadu baahan tahay xoolo-dhaqatadu horumarkii waa maxay hadda salaan hadii ceel laqodo oo biyo laqodo biyo helaan dadka ma gurguurayo biyo laan kuma dhacayso hadii calafkii loo beero ama calafkii la siiyo ama dhulkii la daadsan la daariyo xoolo waxa weeye calaf iyo biyo weeyaan waxa sharci waa adeegyadi sadarad maadaama intaas wax ka qabanayo waxaan ku rajaynahay in wax badan ka qaban doono dhinacaas mashruucani maadaamu aasaaskiisu uu yahay bulshada wax kastana bulshada uu ka go'o waxaanu kula dardaarmayaa bulshadu inay ka qayb qaataan qorshaha marka la diyaarinayo waayo qorshaha haddayna ka qayb qaadani waxa weeye waxaa laga yabaa meel ku haboon meelka in la geeyo baahida iyaga garanaya oo qorshaha maadaamu hooskeebeed inay qorshaha ka qayb qaataan qorshaha marka ka qayb qaataan fulintiisi inay ka qayb qaataan kabacdina dabagalkiisii iyo lawareebistiisii inuu sii shaqeeyo inay ka qayb qaataan inay mashruucan siday tahay inaan waxa ay ka dhigan hal bacad lagu lisay inay aad uga faa'iidaystaan mustaqbalka insha allah soo socda waxaa lagu tababaray ama waxaa loo sameeyey hanti ah inay ilaashadaan haddii ilaahay ka dhigayaan kuwaaninayna marka intaas aan bulshadan soo jeedin mashaariicda noocan ah maadaama ay door muhiima ka qaadanayaan horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ayaa loo baahan yahay in la sii xoojiyo